النبي صلوا علي صلوات الله علي، كلكم قولوا سوا صلوات الله علي. النبي صلوا علي صلوات الله علي، كلكم قولوا سوا صلوات الله علي. The prophet peace be upon him, his blessings be upon him, let us all say together صلوات الله علي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه لقوي إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. موضوعنا كسب سن مقدمات الزواج، جورك هرد عيسى أما جوركو إن تانو سجنانين أموراك هرية إلو بهاي إنه روح ولا يما دور. أما قبل دوبا مقدمات كذا من تاني جورسنين باريتان كا يبقى حسبه وراي إن سفوين كذا كا قبل ده جورسني سو. أما قبل نكه جورسني سو إن يبقى حسبه سمعي سو سفوين كون أحسن على الربا إنه روح ولا يما دب بكل من الزوجين قبل دي يعني كيبا روح أو جورسنا يا وعشر عاد إسلام وعكرش هاي إنه يبقى حسبه سمعي أو أوبل أمدا gabadhu guursan lahaa baadidoon iyo sifooyinka wanaagsan ee islaamku cadeeyay. Waxaa kaloo muqaddimaadka guurka ka mid ah hordhaca guurka, inuu ruuxu aragti u lahaado arko gabadhu uu doonayo, ruyatul makhduuba wal nadr ilayha, inuu arko oo gabadhu guursan lahaa inuu daymoodo oo uu arko oo indhihiisa aynay raali gelisiyo in kale inuu fiiriyana shariicada islaamku ay ka lisabo. waxaa kaloo qaybta saddexaad noqon doona الخطبة إنه مركز دم بيع عبد أيه إنه جور كدهون أيه إن بعد دوم مكجج لين تنهارة وسام مكجج لي مركز صدحان وحسوك ليسا إنه عبد أيه روحي إنه حمدون يا إن أن ووجدة عدنا أيتهاي وجدة دي لقال هاي رسم كه جور كه مركز وسمه يو بحثي كهارة أي رسول كنا صلى الله عليه وسلم وعنوت المامي بحثي كهارة إن روح أو كدورنا أيه صفوي كان صوص على كبر دودون أيه ويا رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربعين لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين بولي تريبا ديداك رسول الله صلى الله عليه وسلم أو دال الخيرات أو أمت الإسلام كورا كدرين الخيرات أي وحد المامي إنو عديني قوركا مركا روح داد يري ودونو يو قورسدو إنو مركا ولي ساحن كو سميني أي كمنتاي بل قبضو قورسنا يا إني سيفوي كصوص على ayuu ka eegayaa oo laba rabo waliba sifooyinkaasna rasuulku tilmaamayna inuu raaco afarta amuurada soo socda. waxaa loo eegayaa gabadhan gabadh maal leh in meel ay ka dhalatay, labada meel wanaagsan inay ka dhalatay xagga nasab ahaan, iyo maal inay leedahay, iyo qurux inay u dhalatay, iyo inay akhlaaqiyaad diimeed leedahay. rasuulku dee sallallahu calayhi wasallam wuxuu nagu baraarujiyey in la raacayo akhlaaqiyaadka diiniga ee wanaagsan gabadha labu, iyaduna waa maalka waxba oo maalkii iyo quruuxdii intaba ay ka qiimo weyn tahay. gabadha akhlaaqiyaadkeedu wanaagsan yahay ee diinteedu suuban tahay ee la dhaqanka wanaagsan buuri, sababtoo ah ruuxu inuu raaco oo uu doorto gabadha akhlaaqiyaadkeeda iyo diinteeda ay suuban tahay waxay aasaas u noqotaa qoyska, dhismihiisa rasmiga ah iyo nolosha rasmiga ah ayuu qayb bay ka qaadanaysaa libaax, maadaama uu ruuxani sahankiisu horreeya buu ka doortay gabadha akhlaaqiyaadkeedu wanaagsan yahay diiniyana oo garanaysa xuquuqdii zawjka buuri. waayo gabadhu haddaanay garanaynba quruxaba lahaato, meel fiicanaaba ka dhalato, haddaanay akhlaaqiyaad suuban lahayn, akhlaaqiyaad diimeed aan lahayn, waxaa la arkaa qoyskaasi inaanu sii daa'imin turaanturo iyo burbur aanu ka fogaanin buuri. laakiin sidaa rasuulku tilmaamay sallallahu calayhi wasalam, marka aynu doono guur ruuxii uu guursanayo baadidoon uu sameynayo sahanka hore ee diinta islaamka ina fartay oo ah inuu ruux baadi doono ruux u noqda oo noloshiisa uu ku aamino, ayaa rasuulku inoo tilmaamay sifooyinka la raacayo inay u qiimo badan tahay sifada akhlaaqiyaadka suuban iyo diiniga gabadha ku aasaas leh inuu ruuxaas raaco oo labada raaco raadka u wanaagsan ee afarta qaybood ta afraad fadfar bidaati diin buu rasuulku tilmaamay gabadha akhlaaqiyaadka diiniga leh guursada buu nabigu sallallahu calayhi wasallam. waayo rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu lahaa rasuulku oo kale inooga digayey
guurka inuu ruuxu ka digtoonaado qaraabatul qariiba inan ay qaraabo yihiin oo guursadana islaamku runtii waa ka digay oo ruuxu muxuu ahaa si guurkaasi ama ubadka dhali doonta ubad wanaagsan oo nashaad iyo fahmo iyo farxad ku dhahaan si uu noqdo rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu inooga digay qaraabatul qariiba qaraabada qariibada aan soo dhowna guurka waa laga ilaalinayaa oo ruuxu waxa weeye alla waxaa la rabaa in aanu gabadhan uu guursaday aanu u arkin dee gabadh walaashi oo kale ah ama gabadh uu labada uu ka baqaayo ay noqonaysaa hadday qaraabo sii dhow noqdaan farxaddii baa runtii aan taam noqonayn taasaa dee diinta islaamku noo tilmaamaysaa in guurkaagu ahaado gabadhaad guursanaysaa gabadh meel ka dhalatay oo gayaankaagii ah oo haddana aan hase ahayn qaraabadii qariibad ahayd oo sidaa tilmaamay kitaabku waa inaanay qaraabadaadii dhoweyd aanay gabadh ahayn buu waa kale rasuulku nabi sallallahu calayhi wasallam guurka la guursanayaa inay labada ay bikra iyo sayiba ay bikradu sii wanaagsan tahay iyada oo sayibadana rasuulku u duceeyey sallallahu calayhi wasallam carmalida oo kale sayiba waa gabadha carmalka ah ee guur hore soo martay rasuulka u duceeyey sallallahu calayhi wasallam sida khadiijaba ay rasuulka ilaahay uuga bilaabay guurka rasuulku sallallahu calayhi wasallam ayaa labada sayibada guurisna ducadii rasuulka ayaa la socota gabadha carmalida dhammaanteed haddana rasuulku wuxuu tilmaamayay saxaabada ruuxu guursanayay wuxuu kula talin jiray inuu gabadh bikra ah guursado oo la ciyaarta oo alwaduud buu lahaa rasuulku tasawajuu guursada alwaluud alwaduud buu yihi gabadha jacaylka badan ee dhalmadana muxuu ahaa labadu saaxiibka ah ubad inay ku dhasho ah guursadu lahaa nabigu rasuulullah sallallahu calayhi wasallam fayni mukaasirikum ulmam waxaan ahay buu yihi ka ummadaha labada qiyaamaha ugu faraha badan ayaa noqonaya ee ugu faana labada khalqiga isu imanaya qiyaamaha kii ugu badan inaan ahaado darteed ayaa rasuulku inoo amray dee inu guurka badino oo aynu ahano kuwa guursanaya kuwa labada ubadka iyo jacaylkaba u saaxiiba buu waa kalo guurka muqadamaadkiisii ka mid ahaa ru'yatul makhduuba in la arko gabadhii oo la daymoodo oo sida min al-umuuri almustaxaba umuuraha wanaagsan waxaa ka mid ah ee islaamku inagu boorinayo inuu ruuxu eego daymoodo gabadhu guursanayay ee uu labada la haasaabo oo uu gabadhii ka eego wejiga iyo labada kaf wejigeeda iyo labada kaf ayaa shareecadu ogosha inuu ka daymoodo waayo rasuulku sallallahu calayhi wasallam xadiis buu kaga hadlayay daymada fii riwaayati muslim abi hurayra qaala kuntu waxaan ahaa buu yihi muxuu ahaa rasuul abi hurayra cinda annabiyi sallallahu calayhi wasallam rasuulka agtiisaan ku sugnaa buu yihi maalmaha ka mid a nin baa u yimid nebiga wuxuu waramay guur inuu guursanayo oo gabadh ansaareed dee rasuulku wuxuu ninkii weydiiyey ma daymootay oo ma iska eegtay anadarta ilayaha qaala laa buu yihi maya nebi allow ma eegin buu yihi dee faqaala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam wuxuu yihi fadhab tag oo ku noqo fandur ilayha dheeg buu yihi gabadha waa inaad daymootaa oo iska egtaa faina acyunu ansaar daymada ree ansaareed way ka duwan tahay daymooyinka kale waxaba la arkaa buu yihi in aanay ku cajab geline gabadha aad guursanaysa adoon daymoonin oo aan ka bogan daymada iskama guursan kartid muxuu aha inaad meersato maaha waa inaad daymootaa oo aad gabadhii wejiga iyo labada kafa aad ka eegi kartaa buu rasuulku lahaa sallallahu calayhi wasallam kadib de waxaynu ka qaadanaynaa sunaha rasuulka sallallahu calayhi wasallam intaan guurku sugmin een meherkii sugmin waa inuu ruuxu sahankiisa ku daraa sifooyinka wanaagsan rasuulku tilmaamay iyo daymada inuu gabadhii tahay gabadh cajab gelisa waa inay noqotaa oo ay gabadhaasi dee noqotaa gabadhii uu naftiisa ku aamin laha qodobka saddexaad ee rasuulku sallallahu calayhi wasallam islaamkiina farayaa waa markuu ruuxu sahankii dhammaystiro daymadii uu dhammaystiro amurihii uu sahankii soo sugo caddayn inuu caddeeyo gabadhii bay noqonaysaa marka dambe oo uu labada ama u sarbeebo haddii gabadh la furay ay tahay oo kale oo caddadbax ku jirta rasuulku sallallahu calayhi wasallam ilaahay baa kitaabku tilmaamayey laa junaaha calaykum fii maa caradtu bi min khidmati annisaa ow akramtum fii anfusikum calima allahu annakum satadkuruunahunna walaakin laa tuwaaciduuhunna siran ilaa an taquuluu qawla macruufa ilaahay baa dee noo tilmaamay inaan wax dembigi ku jirin marka ruuxu inuu u sarbeebo gabadhii doonisteedii oo labada inuu u sarbeebo aan u caddaynine si sarbeebo ugu sheego in la jecel yahay iyadoo kale ay tahay dadka guurkeeda ay munaasab yahay maadaama ay gabadhii tahay ruux caddadbax ku jirta waxaa lagu leeyahay ha u caddaynin waayo ninkii furay ba aynu ku soo noqaatana suuragal ah haddayna labada tahay aanu ku noqonayna iyada dee waa loo caddayn karaa oo guur inaad doonayso ayaa khidmada ayaa qayb saddexaada oo sarbeeb waanad u sarbeebaysa marka hore waanad u caddaynaysaa markaad ogaatay inaanay
gabadhina aan iszowj lahayna inaad guursanaysaad u cadaynaysaa sida aayadda kariimka inoo tilmaamayso. Marka waxaan leenahay guurku muqadamaadkaas uu leeyahay oo la rabo, ruuxu noloshiisa halkuu ku aamini lahaa inuu sahamiya waa mid munaasab ah oo uu ku talagala, waayo ruuxu aad guursanaysaa waa ruux noloshii aad ku aaminayso, mustaqbalkii aad ku aaminayso, awlaad aad ka rajaynayso saalixa, noloshii aad ku aaminayso. saas hadda islaamku farayaa in muqadamaadka guurkana aynu aqoon u lahaano, oo intaanad guursanin aad baadhitaan iyo sahan lagama maarmaan aad samayso, oo aad daymadaaduna ay labada ku koobnaato, wejiga iyo labada kaf aad ku koobsanaato, labada aanad ka eegto tajribayn ila ruuxa. Marka lalahaasaaba waxaad ku ogaanaysaa garashadeeda iyo xiskeedana hadallada isweydaarsanaysaa bay kasoo baxaysaa inay gabadh xikmad, labada xikmad ku fadhido, labada xikmadeedu fog tahay tahay, iyo gabadh aan garasho fogeyn. Intaba waxaad ka fahmaysaa hasaawaha iyo sheekadeeda dhex maraysa. taasaa hadee la amray in aynu labada muqadamaadkaasina fahamno, aynu aqoon u lahaano, kadibna aynu ku dadaalo guurka. oo rasuulku sallallahu calayhi wasallam xadiisa rasuulka aynu cuskarayno waxa ugu weyn ruuxii karaya iyo rasuulku sallallahu calayhi wasallam ee uhubadii iyo qarashkii iyo hawshii guurka iyo awooddiisiiba hubiyey ha guursado nabigu ilaah sallallahu calayhi wasallam. marka waxaa leenahay runtii guurku wuxuu ka ilaaliyaa lab iyo dhadigba inay ku dhacaan meel xaaraam uu ka ilaaliyaa. oo ruux marka uu guursado waa ruux badanaa dhowrsoon oo labada qoyskiisii ku ilaashan, wuxuuna ka badbaadayaa cudurrada halista ah ee caalamka maanta ku faafan uu ka badbaadayaa, maadaama ninkii qoys uu yeeshay qoyskiisu ku kooban yahay wuxuu ka badbaadayaana cudurrada halista ah ee sida fudud lagu qaadi karo. waxaa leenahay runtii dhammaanteen in aynu ku dadaalo guurka waa mid laga maarmaana, oo waxa weeyaan labada ruuxu intii labada ilaahay awood u siiyey hadduu deeqdi hayo awooddiina wa hayo sida sharcadu islaamkuna farayso mid iyo laba iyo saddex iyo afarba shareecadana banaysay. hadduu aanu deeqdi aanu haynin labada awooddiisina aanu hubinna, dee wuxuu ku koobnaanayaa inuu labada ahaado oriyisaasi labada uu biddiisa inuu ku daysto ayaa sida aayaddu tilmaamaysay noqonaysaa, si aanu cadaalad darro aan ugu dhicin amuureennana khayr allah ka yeelo. waxaana daayarta ugu ducaynaynaa intaan guursan guurka allah u sakhiro, inta guur dambe ku jira guux dambe ku jirana ilaahay guurigana ha u sahlo, laba iyo dhadigbana allah isu sakhiro, ilaahay kugu ismaamuusa ha ka yeelo. daayartana waxaan ku waanaynaynaa waa in laga digtoonaado aflagaadaynta gabdhaha oo kale, waayo ruux waliba inan buu la dhashay, walaal buu leeyahay, habaryar buu leeyahay, edduu leeyahay. marka hooyada xumaan in ladoo geysta ma jeclid, walaasha in xumaan loo geysta ma jeclid, eddada in xumaan loo geysta ma jeclid. marka shayada tacadiga la yidhaahdana waa inaan ka digtoonaanaa, oo da'yata waxaan leenahay wixii tacadi waa in laga digtoonaadaa, waayo ruuxa ku tacadiya walaashiibuu ku tacadiyay oo kale ama eddadiibuu ku tacadiyay, runtiina wuxuu noqonayaa wax aan wanaagsanayn oo islaamkuna aanu ogolayn, ilaahayna aanu inoo ogolayn, ayna ruuxu uu ku dambaynayo labada ciribtiisa iyo mustaqbalkiisu ruuxa tacadiga la yimaada ee ku tacadiya labada gabdhaha oo kale ee xumaan u geysta ee aflagaadeeya ee ballankii ka baxa, runtii waxa ku dhacaysa cuquuba ku dhacaysa rabbaaniya. waxaan uga digaynaa da'yartana waa inay ballanka beenta ka digtoonaadaan, waa inay ka digtoonaadaan aflagaadada, waa inay gacanka hadal ka digtoonaadaan. laakiin guurku waa mid leena wada fari dhammaanteen oo islaamku ina farayo in lagu dadaalama loo baahan yahay, oo mas-uuliyaddaas aynu qaadi lahayn dhammaanteen, aynu ku fikirnaa dhammaanteen. ilaahayna waxaan ka rajaynayna inuu inoo fudaydiyo, da'yartana u wada fudaydiyo, amuureena khayr allah ka yeelo, raxmaadkiisana allah inoo furo. wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه كلكم قولوا سوا صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه كلكم قولوا سوا صلوات الله عليه The Prophet peace be upon him His blessings be upon him Let us all say together صلوات الله عليه